madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa si rasmi ah xadhiga uga jiray qayb cusub oo lagu soo kordhiyay hotelka Damale ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha hotelkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, xubno ka tirsan xukuumadda, mulkiilaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, ganacsato iyo waliba sidoo kale boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadashay maamulaha maqaayadda cusub ee lagu soo kordhiyay Damal Hotel, Sagal Maxamed Saciid, waxayna ka warbixisay adeegyada laga heli doono qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay hotelada Damal. Runtii aniga waxay tahay farxad maanta, maadaama waxaan hawla qabtay keligay ma qaban lahayn Damal tiimkeeda aabahay oo i garab taagnaa ilaa iyo imika. Waa markii ugu horreysay aan soo istaago dad fara badan saa anu soo hor istaago, laakiin farxad badan bay ii tahay inaan Soomaaliland wax fiican kusoo kordhiyay. Marka insha allah waxaan rajaynayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusub inay soo dhawaadaan. Dhankiisasna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Saciid, maamulaha Dahabshiil. Waxaad waxbaad baran kartaa baro taasa maanta dhalisay restaurant. Waxaad muujinaysaa haddii hadaa dheerinayno inay wax badan qaban karaan, horumar badan keeni karaan, hal abuur keeni karaan. Dahabshiil ahaan mar walba annaga waxaa naga qorshaysan wixii horumar weyn uu keeni karaa, shaqo abuuri kara, ama ha noqoto Dahab Tower oo dhawaan mudasha kaga dhawaaqnay, ama ha noqoto dhismayaal kale oo Jabuuti, Jigjiga, qaar kale oo wadamo badan oo region border aan ka dhisnay. Kenya mar walba waxaan doonaynaa dadka aan ka shaqayno inaan horumarkiisa ka qayb qaadano, shaqo ka abuurno, qurub keeno. Damal taasi maanta ka mid tahay. Maayirka magaalada Hargeysa iyo marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliland Aamina Waris ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyay hotelka Damal. Xaji Maxamed Saciid Dahabshiil, oday weyn hore Soomaaliland, oday Hargeysa, intuu geliyey cidna ma gelin. Hadday Hargeysa oday leedahay, hadday ganacsan leedahay, hadduu qof reer Hargeysanimada ku faanayo, anigoo maayalkii Hargeysa ah isaga ugu mudan intaaba sheegto. Waxaan sidoo kale xaaji aad iyo aad adiga inamadaada, hablahaaga iyo faamigaaga oo dhan uga mahadnaqayaa inaan ugula nooshihiin magaalada Hargeysa oo aad tihiin dadka Hargeysa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Maqaaxida Damal ee laynoo furay, in badan baan anigoo hadlayaa maayar ahaan idi, Hargeysa waxay u baahan tahay maqaaxiyo qurux badan oo la isugu yimaado. Tan waynu furnay, magaalada bartankeedaynu ka furnay, waynu ugu filan tahay. Haddana wax karaysimaan soo taaginay inaan hambalyeeyo sadab inantayda runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan bay qabatay. Waxaanay markhaati u tahaysad hablaha haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay halkaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiin karaan. Insha allah bismillah kariim hablo fara badan oo kale kuwa halkan jooga iyo kuwa inaga maqanayba way ku dayansado, meeshana waynu duceynaynaa. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Maxamed Saciid Dahabshiil. Xafladdan iyo hotelkan sidii dadkii horeba sheegeen inantayda sado oo u soo diyaargarowday ilaa iyo markii jaamacadda gelaysay bay doonaysay inay halkan gaadho. Waxay jaamacad hoteel oo kuubnima oo maamulkeeda ayaa doonaya. Waa ingiriiska waxaan u aqaynay in siyaasadda looga soo baxay tiima ka aqbalay markii dambe waxay hoteelkan doonayaan ballaariyo qurxiyo, taana waan aqbalay. Marka waxaan ogaaday habluhu inay marmarka qaarkood ragga ka dheereeyaan. Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici. Dahabshiil Group oo runtii mar baan uga baranay in qarankan ilaa maalintii uu bilaabay dibugistiisu ilaa maanta intii korba ay hormood ka yihiin sidii uu maartay qarankan u qurux badnaan lahaa una horey baa geli farbadan mar walba wadanka aad iyo dinarta ugu hambalyeynayna guud ahaan Dahabshiil Group Maxamed Saciid iyo runtiisa shaqada wanaagsan inta kusoo kordhiyeen qabteen aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
markii munaasabadu soo ilaatay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo waliba sidoo kale marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyay qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyay hoteelada damal gaar ahaan maqaayada cusub oo noqon doonta maqaayad casri ah Ahmed Shimali Home Cable TV Hargeysa dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت